Talibaniga ma maqa shay, waxa lagu magacaabo wadamada dunida koobaad, mala la yaabtay macnaha loola jeedo. Weeraha kala ah dunida koobaad, dunida labaad iyo dunida saddexaad. Waxay soo ifbixeen weerahani, waayihii dagaalkii qabowbaa ee Faransiiska horaantii kontanaadkii. Ra'yigaas maskax yurubeedka ku fadhiya ee dunida koowaad isugu waqlalay magac ahaan. Waxay ahaayeen quwadihii isbahista ee Yurubta Galbeed iyo Waqooyiga Amerika, iyo weliba xulafadooda. Xulalkan isku magacaabay dunida koowaad waxaa lafdhabar u ahaa oo safka hore kaga ciyaarayay wadamadii isku bahaystay, dimuqraadiyadda iyo hantigoosadka, waxaana ka mid ahaa Faransiiska, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Isbaanishka, Talyaaniga, Australia iyo Jarmalka Galbeed. Dunida labaad, wadamadii lagu magacaabi jirayna waxay ahaayeen wadamadii cadowga la ahaa wadamadii aan hadda kuu soo sheegay xilligii uu socday dagaalkii qabowbaa. Wadamadii dunida labaad lagu magacaabi jiray waxaa ka mid ahaa wadamadii shuuciyadda ahaa ee midowgii Soofiyeed iyo Shiinaha iyo weliba xulafadoodii, halka kuwa dunida saddexaad lagu shaabaday ay ahaayeen dhammaantood kuwii aan la safan wadamadii isku haystay dagaalkii qabowbaa, kuwaas oo dhexdhexaad ka ahaa dagaalkaasi oo aan cidna la safan. Laakiin muddo kadib, wax yar ayaa arrinkaasi iska bedelay. In ka badan 60 sano tan iyo intii la howlgeliyay isticmaalka erayga dunida koowaad adeegsigiisa, si adag buu isaga bedelay, gaar ahaan markaad ka eegto dhanka tilmaanta iyo saamaynta siyaasad mandaqeedka. Haddaba, dhowaanihii ugu dambeeyey waxaa aalaaba lagu carbaabayay heerka uu dalka ka gaarsiisan yahay warshadaynta ama warshadaha casriga. Wariyaasha casrigan ama xilligan nool caadiyan waxay erayga wadamada dunida koowaad ku tilmaamaan kuwa ugu warshadaha badan. Tani waxaa ku jira wadamadii mugga lahaa ee qaybta ka ahaa dagaalkii qabowbaa, sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Isbaanishka, Australia iyo kuwa kale. Wadamo badan ayaa qani noqday markii ay la soo baxeen keydkoodii shidaalka tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabowbaa, sida Venezuela, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo weliba wadamo kale, kuwaas oo hadda loo aqoonsan yahay inay yihiin dunida koowaad oo dhaqaalahoodu aad u horumaray. Haddaba, sidee wadamadaasi la isku barbardhigaa? Aynu fiirino inakeen. Waxaa laga yaabaa inaad dheehatay ama maskaxdaada ay ku soo dhacday waxyaaba ay isaga mid yihiin wadamadii aan horay kugu soo sheegay, in badan oo ka mid ah wadamadii horaantii lagu shaabaday inay yihiin dunida koowaad, iyo weliba dunida labaad ayaa hadda ku wada jira kaalinta dunida koowaad ee warshadleyda ah. Bal fiiri shaxdan oo dheeho inay ku caddaynayso qaar ka mid a waxaynu ka hadalnay, kuwaas oo lagu qiimeeyo warshadaha iyo tiknoolojiyadda casriga. Maraykanka wuxuu ahaan jiray dunida koowaad, welise wuxuu yahay dunida koowaad. Ruushka wuxuu ahaan jiray dunida labaad, wuxuuse maanta yahay dunida koowaad. Boqortooyada Ingiriiska waxay ahaayeen dunida koowaad, welise waxay yihiin dunida koowaad. Shiinaha wuxuu ahaan jiray dunida labaad, wuxuuse maanta yahay dunida koowaad. Australia waxay ahaan jireen dunida koowaad, welise waxay yihiin dunida koowaad. Faransiiska wuxuu ahaan jiray dunida koowaad, welise wuxuu yahay dunida koowaad. Waxaa sidaasi oo kale ku siinayaa tusaalooyin ku aadan dunida koowaad iyo tan labaad kuwii shalay ku jiray sida ay ku noqdeen dunida saddexaad. Waxaan sidaasi oo kale ku tusinayaa kuwii dunida saddexaad ku jiray habkii ay ugu horumareen kaalinta warshadaha casriga iyaga oo maanta lagu tilmaamo dunida koowaad, bal aan isla eegno iyagana. Kuuba waxay ahaan jireen dunida labaad, waxaase hadda lagu tiriyaa dunida saddexaad. Waqooyiga Kuuriya waxay ahaan jireen dunida labaad, waxaase hadda lagu tiriyaa dunida saddexaad. Sacuudiga waxay ahaan jireen dunida saddexaad, waxaase hadda lagu tiriyaa dunida koowaad. Venezuela waxay ahaan jireen dunida saddexaad, waxaase hadda lagu tiriyaa dunida koowaad. Haddaba, maxaa wadamadan loogu kala soocaa dunida koowaad, tan labaad iyo tan saddexaadba? Dadka aalaaba waxay aad u isticmaalaan adduunyada saddexaad, ama haddii aan si kale kugu dhigo dunida saddexaad, waa erey gaaban oo u taagan wadamada saboolka ah ama kuwa hadda soo koraya. Taas barbardhigeeda, wadamada isku sheega qaniga sida Maraykanka iyo Yurubta Galbeed waxaa lagu tilmaamaa dunida koowaad. Haddaba, xaggee kala soocaani uu ka soo jeedaa? Maxaase keenay in si dhif ahaan u maqalno dunida labaad? Astaan siyaasadeedka dowladaha iyo saamayntooda juquraafiyadeed ee saddexda adduun waxay soo ifbaxday bartamihii qarnigii labaatanaad si loo qariiradeeyo ka qaybqaatayaashii kala duwanaa ee dagaalkii qabowbaa. Asalka saddexdan weerood ee kala ah dunida koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad way adag tahay in la helo.
لكن تاريخي هنذا آلاب وحي كتح قليان أقول يهانكي علمي قد اسمها إبلشادة ألفريد سوفي إساقو اختراعي أريق الدنودة سدحاد سندكي كون سغال بقول كنتن إلا بدي إساقو عيوان أقودغي سدح الدون إيهال ميري 3 worlds, 1 planet دونيدا سدحاد وحا كجري دمان ودمدي كريان دين على صفان حلقي دقال كي قبوبا وحانا كميدها ودمدي سوالك أها يوروب تاي هورو أقمي سنجرتي ونبدنا ودمدي أفريكا باريق دحي أمريكا دو كونفريد إي آسيا ما أنت أود بدن إيدا قالها إهيستان رير قلبات كدرتيد وحاولي لغو تلماما دونيدا كوباد لكن أريق دونيدا لباد ماشو أو كبحي كدي مركي أي بربورتا أود دي ميدوغي سوفيد حالك دونيدا سدحادنا أي نقطي مدولي أدلو أديك سدو أري بحنا دان سدحدا دونيدا أح ما داما أي قيب أهان يهين هرايقي دقال كي قبوبا إن بدن أقوني هنا دنبا أهوحي واركان أريق دونيدا سدحاد لغاتي أما شابد ووقتي سوء دمادي إريادا ودمادا سو كوريا يو ودمادا دقلي غوضا أوهو سيو أما ودحلحات كيهي أيامان تبدلي بوسكو دي